gaadiidka u raran warshadaha biyaha sifeeye ee gobolada Soomaaliland ayaa maalintii labaad lagu joojiyay kaantaroolada bariga iyo galbeedka magaalada caasimadda Hargeysa kadib markii ay cashuur ku kordhisay dawladda hoose ee Hargeysa. Gaadiidka biyaha sida ee halkaasi ku xanimna ayaa waxaa ka mid ahaa gaadiidka warshadaha biyaha gobolada galbeedka Soomaaliland, sida gaadiidka sidee biyaha ay soo saarto warshadda biyaha ee Taya Mineral Water oo ku taala deegaanka Botor ee gobolka Gabiley. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay madaxa suuqeynta warshadda biyaha Tayo, Aadan Abakar Axmed Maax, iyo madaxda kale ee warshaddaasi oo sheegay in aanay qaadi karin cashuurta lagu kordhiyay, iyagoo sidoo kalena baaq u diray wasiirka wasaaradda warshadaha iyo madaxweynaha Soomaaliland. Waxaana ay yidhaahdeen maayarkan Hargeysa santeelka yaxlaha garmaynay gaadiidkii iminka labadii waa maalintii labaad ee halkaa u joojiyo kantaroolka lacagta uu sheegay in lagu kordhiyona calaacagad waa waxay yidhaahdeen waxa weeye 100 shilin oo leh. Waxaa lagu sheegaynaa wasiirka warshadaha iyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siraayo inay arrinta si degdeg ah wax uga qabtaan, waayo warshadaha waxa weeye isha kaliya ma leh waa warshadaha dalka. Waxaan ku leeyahay wax looga qabtay shaqaalaha waxa weeye dadkii badaha ku daadanayay ayde shaqaaluhu ka helaan. Marka haddii la yidhaaho caagadiiba 100 shilin laga qoraya, waxaa ma arka anigu sagaal khaldan soo mudawarsantaha shaqaalaha meesha jooga warshadda wasaaradda warshadaha ayaa ka qaata lacagta. Anigu saan ku maqlay horta galbeedka miinadii iyo saxadii iyo tayada saddexda xagga haleena waa lagu sheegay inay baad butaagdi shirkadda tayana waynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siraayo waxaa lagu baaqayaa inuu arrinkaas si degdeg ah wax uga qabto. Arrinkan santeelka wada mala wuxuu haystaa inuu biyaha dabada laga keene biyuhu biyo dalka laga soo saaray weeyaan xaqal xashiishkana waa noqon loona bixin jiray walba waxay 30 kun oo laanabaan bixin jiray. Iminkana lacagta doonaya waa 500 oo laanabay doonaya waxaanala qabaa maa karatonta kale xashiishka wadanka buuxisay yaa marka gaadiidka waxaa loo joojiyay cashuur joojinay dowladda hoos ku soo rogtay. Niyo wallahi waxay ku timid dad garanayna ilaa maanta ilaa shalay baabuurtii daraa qaaday biyo way la taagan yihiin. Dowladda hoose faahfaahinna kamay bixin inay arrintaa ay ka jawaabto. Ilaa maanta aanu tagnay xafiiseedii way xidhnaayeen, marka iyada ka jawaab doonto. Sidoo kale darawaliinta gaadiidka u raran warshadaha biyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay darawaliinta wata gaadiidka warshadaha biyaha shalay oo ah in la istaajiyo kontroolka Portugal jaxan ee Hargeysa, waxaana loo istaajiyay muhiimadda ahayd la yidhi cashuurtiiba la dalacay ilaa maanta hoos taaganahay. Imika hadda waxaan ku joognaa 3 shirkadood oo biyo Tayo, biyo Saxa iyo Mina. 3 shirkadood 3 warshadood iyo gaadiidka oo dhan way taagan yihiin. Tikriya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.